Hello, magacay wa Umar. Anigu waxaan ahay safiirka dimuqraadiyadda. Waxaan u shaqeeyaa gudiga doorashada Victoria. Waxaan baraa bulshadeena sida la isu diiwaangeliyo loona codeeyo doorashooyinka Victoria. Doorashada gobolka Victoria waxaa la qaban doonaa November. Muwaadiniinta Australian-ka kaliya ayaa codeyn kara doorashada. Haddii aad u diiwaangashan tahay inaad codeyso, waa inaad codeysaa. Yaa isdiiwaangelin kara si uu codeeyo doorashada dowlad goboleedka? Dhammaan muwaadiniinta Australian-ka ee jira 18 sano iyo wixii ka weyn, haddii aadan diiwaangashanayn, fadlan isdiiwaangeli. Haddii aad hore u diiwaangashanayd laakiin aad beddeshay magacaaga ama ciwaankaaga dhowaan oo aadan weli cusboonaysiin faahfaahintaada, fadlan samee taas. Waa inaad isdiiwaangelisaa ama aad xogtaada ku cusboonaysaa VEC ugu dambeyn 8 fiidkii talaadada 8 November 2022. Waxaad ku samayn kartaa online-ka ama waxaad isticmaali kartaa foom warqada. Waxaan haynaa foomka diiwaangelinta oo laga heli karo online-ka iyaga oo ku qoran 20 luqadood. Haddii aad wax su'aala qabtid ama aad u baahan tahay caawimaad, fadlan wac 9-9-1-8 nambarka adeega turjubaanka ama booqo website-ka iyaga oo ah vec.fic.gov.au oo dooro astaanta turjubaanka.